السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. هل كان هو دنيا 24 كلا سعتان وركي ودن بيي عالم كي صومالي ده انتبه كسر وذا برامج كان وانوه لدونه حالده ودن بيي ودن كإثيوبيا قد بدأ انكسر قاضن دوننا وحكم ذا قار كم ذا مقالوين كواوين قبل كوالله أو لجسور رجع حيرادة كلا دون يبندو ما دام وضد كصبر كعياء دو تربدين هنا أيننا كوحد عم حرضه عبسك قبان إن حقوق TPLF يوصل حراعان وحاكلتوا عن هالكم كسر قاضن دورناه جلها حقوق TPLF يمقالوين كقبصنيان أول هالقيسي كسي صعد دولة فدرالكا يردن عيادة معمولة oo hawlgalkii ugu cuslaa oo kooxda TPLF lagaga hor istaagayo in halka ay hadda ku sugan yihiin ay soo dhaafaan ayaan iyadana soo qaadan doona. Waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa sababta keentay in xuquuqda TPLF qaar ka mid ah deegaanadoodii oo wali gacanta ugu jira xuquuqda deegaanka Amxarada iyo dawladda federaalka ah inay soo garamaraan ayna deegaanka Amxarada iyo kan anfarta soo aadaan. Iyadana waan ka hadli doonaa qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada. تاريخه هو كوية تبانكا بيش السديداد أغسطس سنة كنا والبضا كن لباتن إيو كو ميلادي هالك هجري كنا ويهي صدح دا بيش محرم سنة كنا ويهي كن أفر بقول أفرتن إيا صدح مركلاتو حاندلنا يسودو هذا مغالكنا أصحابتنا لسي وذاك وليو حاسيس عدد دقالة كسعود ودن كإثيوبيا إلا يحدنا وحس بدلي مجران مركلا فيريو xiisadaha iyo culaysyada kala duwan ee si kordhaya ee la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia dhinacyadu waxay wali isku hayaan qayb ka mid ah deegaanka Amxarada oo dagaalo culus ay ka socdaan kuwaas oo waxba la isoo harin marka la fiiriyo sida ay xaaladu u socoto waxayna dhinacyadani midba midka kale uu doonaya in ay sameeyaan guulo oo dawladuna waxay isku daysaa iyo huwanteedu in la joojiyo kooxda TPLFna waxay doonaysaa inay cadaadis xoogan saarto dawladda federaalka Ethiopia ciidamada militariga iyo kuwa huwanta ayaa se goob kasta oo ay maqlaan inay soo galaan xooga TPLF ka siyaacay waxaana jira magaalooyin kale oo xooga TPLF ay la wareegeen iyagoo ku siiqay gudaha deegaanka Amxarada doonayana inay gobollo kala duwan oo deegaanka la xiriira qabsadaan si culayska iyo cadaadiska loo saaro waxa kale oo xoogagani ay iyadana doonayaan in ay jidad u furmaan dhinacyada kale ee wadanka Ethiopia shucuubta qaar kood oo laaminsan yihiin in dawladda ka soo horjeedaan inay fursad isu helaan ay isku caawin karaan ama ba ay ku wada xiriiri karaan halkaana ay dagaal iyo calaaqad hor leh ka wada bilaabi karaan taasi waa mid keentay in deegaanada Amxarada bando lagu soo rogo gobolka ay la wareegeen intiisa badan qaar ka mid deegaanadiisa ay dawladdu ku soo rogtay bando waxayna sheegeen in bandoogan looga goleeyahay in lagaga hortago dhibaatooyin soo gaara dadka shacabka waxa kale oo ay sheegeen bandoogan inuu yahay dad fara badan oo ka soo qaxay deegaanada xooga TPLF ay la wareegeen deegaanka Amxarada waqooyigiisa taasi oo ay doonayaan in dadka shacabka ayna soo dhaxraacin xooga TPLF si looga hortago arrimahaasna waxa la joojiyay gabi ahaanba magaalooyinka qaar isu socodka habeenkii iyadoo sidoo kale tan gaadiidka iyo qaybaha kala duwan waldeeya iyo magaalooyin kale oo waaweyn ayaa bando lagu soo rogay xooga TPLF laakiin waxa dhig jalaq uma siinayaan iyaguna waa ay soo siqayaan ciidamada militariga oo muqaalo kala duwan oo la baahiyay muujinayaan in ay gabi ahaan ba soo banayeen goobaha furimaha waxaana inta badan lagu eedeynaya abaabul xumo dhinaca ciidamada ka jirta oo militariga aynan dhinaca saraakiisha sarsare iyo xagaas ka socota cabsi kale oo waxa jirta la muujinayo in saraakiisha ciidamada wadata ay xooga TPLF maadaama ay calaaqad muddo dheer ciidamada la lahaayeen in ay gunaynayaan oo ay marka ay meel ku soo socdaan buu sheeganayo dhahay oo niman hoos ka sii taga xaalku waa sideenii hore oo halkaas ciidamada qaarkood laaluush qaadanayaan waa cabsi mid ka mid ah waxyaabaha ay faafinayaan xooga Amxarada inkastoo dadka qaarkii ay propaganda arrintaasi ku sifeeyeen oo aysan ahayn mid saxa sida ay wararka qaarkood sheegayaan gabi ahaanba deegaanka Amxarada qaybihiisa gobolka Wollo iyo waliba deegaanada kale waxa gacanta ku haya kuna soo siqaya dagaal xoog badan ku soo wada xooga TPLF oo doonaya in ay halkaasi la wareegaan si ay xuquuqda amxaarada iyo dawladda federaalka ugu cadaadiyaan in deegaanadooda gabi ahaanba isaga soo baxan wada hadalladan oo golaadaan ayay u soo garamareen deegaanadoodii oo qaarkood wali gacanta u jiraan xuquuqda amxaarada iyo dawladda federaalka halkana ay gudaha ugu soo galeen dagaaladuna ilaa iyo hadda waa kuwo hubantilaana halka ay ku dambeynayaan qorshayaasha dawladda federaalka ee Ethiopia ee la xiriira dagaalkan iyo waliba sababta ilaa iyo hadda ay dawladdu aa musnayd ayad mudda in hadda isbedel ku yimaadeen go'aankii shalay ta ka soo baxay dawladda federaalka ee la xiriiray in ay bilaabi doonaan guluf colaadeed oo looga hortagayo oo ka soo baxay waaxda sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga iyo deegaanka amxaarada intaba ayaa bilowday habeennimadii xalay ta ahayd waxaana wararka qaarkood sheegayaan in deegaano ay xugaga TPLF qabsadeen oo deegaanka amxaarada ay duqaymo waaweyn oo dhinaca cirka ay habeennimadii xalay ta ahayd diyaaradaha ciidamada militariga wadanka Ethiopia ay ka geysteen dawladda federaalka Ethiopia ayaa la filayaa in ay qaado dagaal cir iyo dhul ah iyada oo ay sidoo kale dawladda federaalki isku diyaarinayso sidii kooxda TPLF looga hortagi lahaa dagaalkan ayaa ah mid istiraatiijiyadiisa hadda ay jihaynayaan xogaga militariga iyo sidoo kale ciidamada deegaanada iyo maamulada oo iskaashanaya si xal waara loogu helo arrintan gabi ahaanba waxna looga qabto dawladda federaalkina waxa ay sheegaysaa in aysan dulqaad u dambaynin oo dulqaadkii gabi ahaanba uu ka dhamaaday laakiin dadka arrimaha siyaasadda indheendheeya ayaa waxay sheegayaan inaysan wax badan dawladda federaalka xilligan qaban karin maadaama oo khilaafaad iyo culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwani oo saaran yahay dadka inta badan hadii ay isweydiinayaan maxaa TPLF keenay in deegaanka amxaarada ay qaybo badan oo kamid ah qabsadaan iyagoo deegaankoodii qaar kamid ah gobolka Raayo wali u gacanta ugu jira militariga Ethiopia iyo xogaga deegaanka amxaarada sidoo kale tan deegaanka Canfarta ay weeraro ku qaadaan ayaa waxay dadka qaarkood arrimahaasi ku sifaynayaan in ay doonayaan in xogaga Oromada oo dagaalada dawladda federaalka Ethiopia kula jira maalmihii la soo dhaafayna wadooyinka deegaanka haradii wadanka intiisa kala taxriiriyay deegaanka Oromaduna oo xiriir dheer la leeyahay in ay halkaasi doonayaan in soo furaan oo gacan ka helaan xogaga Oromada waa meelaha qaarkood oo diiradda saarayaan qaar kamid ah qoomiyadaha deegaanka amxaarada degan oo ka soo horjeeda deegaanka amxaarada iyo qorshayaashiisa iyo siyaasadan hadda socota ayay iyadana doonayaan inay deegaanadooda intay xoreeyaan halkaasi dagaal kala bilaabaan oo ay la midoobaan waa mid kamid ah iyadana qorshayaasha ay TPLF deegaankoodii oo la soo garamartay xaqan ay dagaalku uga wado waxa kale oo lagu sheegay qorshayaasha la xiriira dagaalkan ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia iyo TPLF soo garamarkeeda in ay doonayaan in dawladda federaalka iyo Abiy Ahmed ay cadaadis ku saaraan in uu dib u furo isgaarsiinta iyo adeegyada aasiga ah ee korontada biyaha iyo internetka oo labaduba amaba guud ahaan khadka oo ka maqan wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanada Tigrayga iyo goobaha ay qabsadeen oo dhan wax markaa waxay doonayaan si ay culays u saaraan dawladda inay dhul badan qabsadaan oo dawladdu u cagajugleeyaan oo ay cabsiyaan dawladduna waa mid ay hadda ka hortagayso ee ku kalifaysa dagaalkan ay xilligan qaadayaan dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegaysaa in dulqaadkii ka soo dhamaaday dagaaladii ugu dambeeyay ayayna qaadaysaa waxaanan muuqaalkan ka xiga idin ku soo gudbin doonaa diyaar garowga dawladdu intuu leeyahay ciidamada ilaa iyo hadda qaababka ay dawladdu u diyaar garowday iyo talaabooyinka ay qaaday shalay ilaa maanta ilaa xalayto iyo qorshayaasha muuqaal kaleeto ayaan uga hadli doonaa hadii uu rabeedimo tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidooda la nabad galiyo